filimo wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta wararkeena ayaan markaasi idin dulmari doonaa iyo kama gaari karayna laba war maanta mashquul jira awadeed iyo cid wala iska mashquulsan dugtiin abad maasantiin daawadeyaal wararkii ugu weynaa maanta ayaan eegi doonaa iyadoo sidoo kale suuqiina aan lugta soo marsiin doono insha Allah hadii aad ku cusub tahayna fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadeen la wadaag waan kaga mahadcelinayna markaasi aad ugu xirantiin barteena hadaba wararka caalamka kubadda cagta ee markaasi maanta waxa ugu waaweyn adeeg kubadda cagta Leipzig waa adkaatay waa badisay macnaha Leipzig wiilkii ay doonaysay Liverpool waa saddex gool baa la leeyahay hat-trick waa laga yaabay aanu gaaco waa Liverpool iyada waxa waa Liverpool baryaan buu rabaa ay ku jirtay maanta markii uu arkay ninkii kalab ahaa madaxii uu qabsaday waa yaabayba marka ninkan absolutely waa fantastic marka laga hadlayo wiilka Timo Werner hadaba nadii kubadda cagta Leipzig iyo Mainz ayaa la ciyaaray guriga Mainz ayaa lagu ciyaaray shan gool bay ku xasuuqday iyo waxba macnaha ciilkii barbaraha malaha lugti hore waa ku furteenba Timo Werner 19 daqiiqo isaga waa u dhaliyay waliba ninka Yusuf Balson ayaa labaystayba Timo Werner inta uu san gaarin Sabitzer ayaa markaas gool isagu dhaliyay saddexiiba waxba ka dhigay Timo ayaa markaas afar waxba ka dhigay oo raacaysaday isaga ayaana soo xiray ciyaarta waa furay waana soo xiray macnaha waa bilaabay kuwii dhexe waa raacsadeen isaguna waa soo xiray ciyaarta macnaha waxay tahay gabagabadiiba isaga ayaa lagu soo gabagabeeyo ciyaarta soo xiray marka nadii kubadda cagta Leipzig waa kaayo sidaas ayay ku adkaatay marka nadii kubadda cagta ee Liverpool xidigay doonayso hadaba kulanka Augsburg iyo waliba Schalke saddex baa lagu garacay oo Augsburg ayaa garacdayba marka waa ka wiilka cabjiibka isagu waa laga yaabay markaan rekordka uu sameynayo Timo Werner 24 gool hadda waxa lagu leeyahay 72 kulan manikan waxa waaye waa iska tagayba waxyaabaha uu sameynayo waa wuxuu waali ayaa lagu leeyahay markaana xayaba cajiib ayuu sameynayaa ninkan hadaba wararkeena kale hadii aanu eegno xidigaha horyaalka waddankaasi Spain waad ogtihiin oo markaana maanta ciid bay ahaydo hadaba xidiga badan baa markaas u hambalyeeyay marka la fiiriyo horyaalka Ingiriiska waana shaqnaanta badan liiga ayaa muuqaal markaas bartoodu ay ku baahiyeen waxa lagu mahadceliyay marka xidigo kamid ah xidigaha markaasi muslimiinta ayaa sidoo kale ka soo muuqday iyagoona sidoo kale kuwa kale jireen laakiin waxa loo mahadceliyay amaba loogu hambalyeynay sidoo kale mahadcelinta kasoo daliga iyo waliba maamulka marka laga tago waxay u hambalyeeyeen guud ahaan shacabka muslimiinta isla markaana dad fara badan oo muslimiina ayaa maanta u dabaaldegay ciidda markaasi Soomfureed ama ciidda Ulfidriga hadaba waxaa kamid ah artist adrugo ninka la yiraahdo Zahor Vidal ayaa kamid ah Real Betis ka tirsan Uthman Dembele ayaa kamid ah ragga marka Thomas Partey ayaa kamid dadka u hambalyeeyay ninka Muwarago kaaso ayaa kamid ah ninka Ayakuso ayaa kamid ah yarka kale oo Celta Vigo u ciyaara sidoo kale ragga kale ee marka maanta iyagu hambalyeeyay aad bay u fara badnaayeen marka la fiiriyo marka barta rasmiga ee liiga ayaa la soo dhigay muuqaal ay ugu hambalyeeyaan marka dadka muslimiinta hadaba naadiga kubadda cagta ay marka lagu magacaabo Portsmouth iyadu waxa laga helay halkiis oo iyadu ah markaasi cudurka corona ama caabuq aan markaana sab marka dadka la dhameynaya ayaa lagu leeyahay kadib markii la sheegay in hal xidig oo kamid safkeeda in laga helay tanna wixii ka dambeysay kadib markii baaritii markaas ay sameeyeen Premier League baaristu wixii ka dambeysay marka wajiga labaad ee iyadu la galayo Premier League dabcan sabti wajiga koowaad iyo wajiga labaad buu lahaa wajiga labaad wuxuu yahay in xiliyareedka markaas la dhameystiro garoomada lagu dhameystirayo oo la doonayo tababarka markaas xidigaas caadi inay u toobaran kariyaan markaana garoomada u dhex gali kariyaan tan marka 11 markaas xidig ayaa markii hore la timaamayay in ay iyagu wada sameyn doonaan 5 waa la soo sameeyay hadda waxa noqon doonta 11 inay garoon gali doonaan ay toobaran doonaan hal xidig ayaa markaas la timaamayaa in laga helay safka kooxda kubadda cagta Portsmouth lama shaacin laakiin garashadiisu marka la shaaciyeen insha Allah waa daawan doonta hadii uu Rabiraali ka noqdo hadaba ninka markaas isagu u ciyaari jiray Richards ee kooxda kubadda cagta City isagu u ciyaari jiray ayaa ka yaabsaday caalamka kubadda cagta waxana tani ay ka dambeysay kadib markii qisayaab la isagu ka fashilay ama ka sheegayba ninka la yiraahdo Mario Balotelli Mario isagu waa nin cajiib ah wuxuu yiri gurigeeyo u dhac bursaday buu yiri sababtoo ah dhacdo ugu bursanay ninka waa nin marka qaar kii dramatic ah laho waxyaabaha uu sameynayo dadku idil bay la yaabi jiray marka laga hadlayo go'aamada uu qaadanayo Richards isaga saaxiib bay ku hayna markaan wuxuu sheegay inuu u arkay walaalkiisa ka yar marka ninkan la fiiriyo wuxuu yiri isagu ninkan wuxuu sheegay in gurigiisa markaas isagu uu joogayo ee marti ku ahay marka guriga igu yimid buu yiri waxaa jirtay isagu ninkan aad baa u jeclaa buu yiri aniga jacaylkan u hayay lama soo koobi kaneysa markaana sheekada waxay ku saabsaneyd buu yiri dab uu qabsay guriga gaar ahaan madbaqa jikada marka taa wixii ka dambeeyay gurigiiba ugu celcelisada buu yiri markaasuu yiri waxaad samayn karaysaa marka
ninka absolute waa fantastic oo waxa way wax xitaa wuxuu dab gurigiisa waad ogeeday gurigiisa xitaa uu gubay marka sidoo kale wuxuu ka hadlay maxamed salaax iyo waliba guushiisa waagii fiorentina bay isla wada joogeen regents iyo waliba ninka maxamed salaax wuxuu yiri anigu ma filaynin guushan dheer isagu inuu gaari karayo isla markaana hal mar in halka uu isagu u jari karayo masaafadan dheer ma filaynin buu yiri marka maxamed salaax ayuu ka hadlay waliba wax badan oo ku saabsan xidigan hadaba regents ayaa lagu leeyahay isagu nadiga kubadda cagta marka city ayuu safkeeda ka tirsanayo waa ka maxamed salaax wuxuu sheegay isagu in laacib cajiib uu ahaa fiorentin markii uu joogay tobabarkii ugu horreeyey ayaan sida tobabarana buu yidhi waan gartay isagu laacibkan laacib meel u socda inuu yahay laacib ka duwan kuwa kale inuu yahay waan gartay buu yidhi laakiin in sidan dheer isagu u carari karayo meesha dheer gaari karayo anigu lafsadaydu ma filayni buu yidhi marka waa ka nadiga kubadda cagta fiorentina sidaas buu ka tilmaamayaa ninka la yidhaahdo regents hadaba wararka kale ee caawa aan idinkugu hayn waxaa ka mid a ninka kasia isagu hadlay isla markaana wuxuu sheegay in qalad weyn uu galay markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee real madrid ninkan isagu madrid buu isagu ciyaari jiray jose mourinho buu isagu markaa isku dhaceeno kadibna wuxuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee porto wadanka markaasi portugiiska isagu aado carlito angelotti xitaa waqti qurux badan buu la soo qaatay oo koobkii tobanaad isaga ayaa kabtan u ahaa markii ay qaadayeen madrid hadaba ninkan bartiisa buu kusoo qoray markii aan ka tegay buu yidhi kooxda kubadda cagta ee real madrid waxaa keliya maskaxdeeda ku jirta waxay ahayd buu yidhi in tijaabo cusub aan galo isla markaan halka aan aado dadka badankood ma macsilaameen buu yidhi shijir aad baan qabtay waan ku dhuftay buu yidhi waa ka dhaqaaqay sidaasoo ay tahay ninkan wuxuu sheegay in tani ay tahay mid si weyn uga muujinaysa isla markaana marka uu arko tallaabada noocaasi oo kale sida uu isagu sheegayba wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan in dadka intooda badan iyagu ay yihiin kuwo isdhiibaya laakiin ani ma doonin buu yidhi inaan isdhiibayo sidaas daraadeed waxaan doonin mustawahaygii iyo awooddeeda jiraaneedba sare inaan ugu qaado halka baan aada dadka ma macsalaameyn buu yidhi marka qaladka ugu weynaan sameeyey kaa buu ahaa buu leeyahay ciyaartii ugu dambeysay uu ciyaaray madrid waan yaqiinsanaa buu yidhi in markaasi aan mar dambe ciyaari doono kulankii gatefa buu ahaa buu yidhi kadibna waan ka shubay buu yidhi 16 milyan ayuu markaas sawir la wadaagaya bartiisa instagram-ka ku xiran marka waa ka cristiano xitaa waa u dabaaldegaya ninka markaas isagu cajiibka ah marka koobkii tobanaad ee marka ladasima ayuu u dabaaldegay ladasima koobkii tobanaad ee kooxda kubadda cagta madrid marka waqti adag oo ay qaateen oo 12 sano socday kadib way ku guuleystay iyagoo inay qaadaan koobka madrid 12 sano jimisiga kama guuleysan baa lagu leeyahay kadibba markaas iyagu ku guuleysteeno marka cristiano ayaa bartiisa rasmiga sawir soo dhigay sawirkaas wuxuu ahaa mid uu kula wadaagayay cushaaqdiisa kooxda kubadda cagta madrid hore ee safkooda uu uga tirsanaan jiray isagu waxa uu ahaa mid markaa la dasima isagoo sare u haya koobkiisa marka sidaas samaynaya isla markaana ugu hambalyeynaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta madrid marka madridista wuxuu leeyahay weli qalbigaygii kama goyn idinku idima hilmaami karayo ninka ronaldo sidaas buu idin leeyahay isla markaana isagu wiilka cajiib u ahaa isagoo gool buu dhaliyay xitaa wiilka real madrid 3 gool bay gadaal ka dhaliso markii goolka isagu ramos uu dhaliyay kadib mahayna ciyaarta hadii intaa adkeysan lahaayeen atletico maya atletico wax laga adagay iskada waayo kii kale xataa waa laga qaado dambe marka atletico xitaa waa aragtay ronaldo waa ka adagay ninka mar walba waxaad arki jirtay isagu inuu gool ka dhalinayo 3 gool buu ka dhaliyay xitaa semifinalkii waad ogeedeen iyagu la reebay marka nadiga kubadda cagta madrid waa kaayo ninka isagu ciyaari jiray ronaldo sidoo kale ninka ramos isagu war baan kaaga hayaa isaguna wuxuu u hambaliyeyay cushaaqda kooxda kubadda cagta madrid ama kuwa madridista ah marka koobka tobanaad ee ladasima iyagu ay ku guuleysteen habeenka taariikhiga ee marka madrid iyadu ay qaadato wuxuu yidhi habeen cajiiba oo taariikhi bay ahayd sidoo kale ragga u hambaliyay waxaa ka mid a modrij oo isaguna ku tilmaamay habeenkan habeen la hilmaami karayo oo markaasi koox kasta oo mucaarad ku ah madrid aanu waalnay buu leeyahay isla markaana absolutely habeen fantastica bay qaateen marka laga hadlayo doorka habeenkaasi iyo siday ugu guuleysteen wixii ay doonayeen inay ka dhabeeyaan hadaba waa kaala dasima markii ay ku guuleysteen buu u hambalyeynaya marka haddii aanu eegno wararkeena suuq aad bay u fara badan yihiino nadiga kubadda cagta juventus waxay diyaar u tahay adrian rabio ninka in la siiyo kooxda kubadda cagta wolves khimenezna ay ka qaataan khimenez inay qaataan iyagu isla markaana nadiga kubadda cagta juventus ay farta ka saaraan rabio ayay doonayaan sidoo kale juventus marka 30 milyan bay ku dari doonaa baa leeyahay adrian rabio isla markaana waxay doonayaan ninka mexicaanka ee raul khimenez isagu baniga cajiib uu sameynaya nadiga kubadda cagta madrid hore baa lagu sheegay nadiga kubadda cagta marka manchester united horeba lagu sheegay iyo kooxa kale iyadoo la sheegay marka iyadu in kooxa badan marka ay isku haystaan xidigan kooxda kubadda cagta wolves waxaa la leeyahay safkeeda ayuu markaasi isagu waa ka bixi doonaa ninkan halka adrian rabio waa suurtagal marka heshiiska ayaa caawa laga qorayaa milan iyo weliba nadiga kubadda cagta barcelona waxay isku haystaan ninka marka difaaca u ciyaara waa xidig da'yar u ciyaara kooxda kubadda cagta marka
هرتا بارلين وقعد هرتا اللي راضو محل هذا سامدرج حد يجا سقو داير سلامر كان ووريهن عفوا عجيب قد كده حين كعيار سقو سلامر كان لاعب عجيب سدي تمنجرة سلامر كان كحد قبض عيتا مركا هرتا بارلين سقو عياره جمعين وظهر كتانو كلن كأفر وحوا مركا سيو وقعد كذين مركا حول كجر مركا سده حيت سقالي تمنجرة ذن سقو وعياره وويل مركا سبنيك عجيب كمركا ميلان درين كده وسوجي تبارشان مركا وايجي سبلا ليهاي ninkii korto waa yahazad ka waran qolka labiska xuduq badacta ee jelsi hadii ay kaga hadli jireen madrid ma la wareey kara madrid madrid yani qolka labiska ee xuduq badacta blues ay kaga hadlaya madrid maxaa keenay meesha waa london oo xuduq badacta blues ay ku ciyaartay halka bay kaga hadli jireen macnaha qiyaanada hadda idin kuma bilaabreen jelsi ragan horay u soo doonayeen macnaha inay meeshan ka tagaano madrid ay tagaan madridistiyal iyagu ay noqdaan sidaas daradid way ka dhabeen hamigoodii baa lagu leeyahay xuduq badacta ay markaas iyadu real madrid ay ku biireen labaduba korto isagu ka ninka kooxda kubada cagta Madrid isagu ciyaar halka Zazad isagu qolka labiska markii joogan dhijin ka waranayo si lagu tagi kara halkaas qolka labiska koo adiga ma lahaad shaniyo nin ayaa ta Zazad dhijinayo adiga yaa meesha ku joognay wuxuu yiraahdo aniga hadda waxa meesha jooga ma ka warqabe laakiin qofan saaxiibana ayaa jiro ma qolka labiska ee Madrid ay jelsi ay Madrid uga hadli jireen ba nadii kubada cagta Paris Saint Germain waxay doonaysaa balle caawa saas sport ee wadankaas Spain laga leeyahay qoreysa ninka Dembele ila kooxda kubada cagta Barcelona ka tirsan Dembele ay doonaysaa balle sa markana hadii marka xidigo dhowr ayagu marka ay ka dhaacmaan ay doonayaan in booska ay ku buuxsan sa markana salaatada waxa la sheegay 37 milyan Barcelona inay ku iibin doonto macnaha lacag jaban oo aad u jaban koox ka soo doonaysan waa la siinayaa ba la yiri marka PSG inay tijaabisan nasiibka xaq baa u leedahay ba la leeyahay marka waan arki doonaa PSG hadii rabi doonto marka Barcelona waxa la xidiga cancel doonaysa samarkana ay rabtaa samarka in safkeeda ay geyso 2017 ayaa lagu leeyahay kooxda kubada cagta ee Manchester City ayaa xidigan uu isagu baniga ajiba la timaamay inuu la sameyn karo laakiin hadana wax badan laba sameyn hadaba hadii kubada cagta ee markaas iyadu 2017 Barcelona waxa tagay ninka leeyahay Semedo nadii kubada cagta ee markaas iyadu Barcelona baniga ajiba lama sameyn Neymar hadda dagaalkiisa waa ku bilowday markii uu tagay wareerkii Neymar uu ku bilowday isaguna wax ku baxay hadaba nadii kubada cagta City wararka laga qoriyadan waxa lagu leeyahay ninka markaas Semedo ay doonayaan heshiiska cancel waa suuragal markay inuu dhaco hadaba 20 milyan ayay ku iibinaysaa naadiga kubada cagta ee Rasuul Inter Milan ninka la yiraahdo Sensi ninka mariga ajiib uu la sameeyay samakan caa waxa laga qoray Corriere dello Sport iyadoo ay qoraysaa wakiilka Sensi sababta kale intay markaas naadiga dhowr ah markaas inuu ku iibiyo horyaalka wadanka Italiyaaniga caawa kuwan waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa warar dhowr ayaa sidoo kale markaas jiro oo aan idinku heynaysa markaan aad ku daawateen hadaba insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in markaas aroorta aad daawan doontaan hubinteeni XX samaha qoyinka xadiga hadii uu rabir raali ka noqdo hadii aad ku taafadna subscribe sar si share gare marka ninki kala baha waa ka yaabay markaas isagu madaxay u haystaayo ninki marka Timo Werner warkiin suuqana waa ka wadaa wateeno gudahan waa naga intaa xubintan salaamu min Allahi alaykum.